بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أدبن السلام إن جدهان صحافة سومالان إن ليديورن جدتي سنة كاهيد أول ما تهدى مدحورا مسبيح عبدي وحين أقصون هاي إن كحيرناين حكومة ديسا ظروف بدن أو سياسية كوردا غنقالة يكو أهل مرشا وحن أم لين يا مدتها سنة كاسي حكومة دا كل مية موسى إناني هينين waxay ku faanto oo qorsheyaala ama wax qabada oo umada soo bandhigto in wali waxay ku sii joogtaa xukuumadiisa ilaahay ka horeysay raadkii xumaa ee ka tagen waxa jira sicir barar baahsan oo dhan kastaba leh oo loo maaray way kaasoo saameeyay xataa in shirkadihii in adeegyada saadiga ee dhab xilayay la yiraahdo $1 $100 wax ka badan muu wax ka yar ma dir kartaa waxaynu aragnay in iskuuladii dawladda qaar ka mid ah dudumooyin ka dhaxbaxeen caafimaadkiiba isna hooseeya meesha taabataaba waxa inoo muuqata inay tahay barmadow kulay ima muuqata sanadkan inay ama in heeso inoo sameyn doonaan ama waxay ku faana keenin doonaan in taas waa taa siyaasiyan waxa ka xumaaday madaxweynaha qaab dhismeedka dawladdiisa isagoo isa saaray xukuumado wasaarado fara badan oo aan isqabanayn sida wasaaradda kalluumeysiga iyo xanaanada xoolaha walaba wasaaradood oo ballaaran oo resources leh khayraadka dalkana qayb weyn ka ah waxaana maanta inoo muuqatay in bedeenii ruqsada kalluumeysi shirkada ay u siiyeen dawladda Soomaaliya isagu xasan ka jawaabay waa luusiga ku dhacay wasaaradda kalluumeysiga waliba waa dhaqtar fitinariye oo siirka halkaas loo dhiibay waxa ay la jirtaa in laba wasaaradood laga dhigo wasaaradda isku mid ah wasaaradda hawlaha guud iyo wasaaradda wadooyinka waa hal wasaarad laba laga dhigay iyadoo meesha laga saaray wasaarad qarankan muhiim u ah oo wasaaradii duulista iyo hawada ee Soomaaliland taasoo qaranka u haysa shaqo badan waxaynu ognahay in guud ahaanba maamulkii hawada dalalka Soomaaliya iyo Soomaaliland ay toos Soomaaliya la wareegtay way gacanteen uga baxeen dhammaantan maxaa diiday in ruqsad la siiyo badi waxa si toos ah loogu xadgudbay xuduudaheenii hawrana waxa loo qaatay hawadii maantana waa badi dibrina waa dhulka tukarrag waxa la keenay doon ciidamo ama Soomaa maxaa diiday hadii labadaba la qaatay bisha February waxa loo sameystay lacagtii ay ka qaadan jirtay ee si siman loogu qaybin jiray Soomaaliya iyo Soomaaliland account gaar ah oo leedahay wasaaradda dawladda in wasaaradda duulista iyo gaadiidka ee dawladda federaalka ah ee Soomaaliya halkaasina waxa ka baxay lacagtii aynu qaysan jirnay ee si dhaxal loo qaadan jiray waxa la inagu soo celiyay maamul goboleed handaraabku halku yaala waa haweeyii waa hawada waa marinka aynu kala xirino dunidinteeda kale dabcan inay waxa soo dhameeyd dhacaan wa siyaasada madaxweynaha waayo haddu siyaasad cad kaliye wasaaraddu buseeday ugu deynla oo waxa la gorgortamay hadaynu u nimaadno hay'adda dowladnimadiyada ee maareeyaha u magacaabay madaxweynuhu gibi ahaanteediba waa mid gabtay shaqadii qaranka loo lahayd madaarkuna wuxuu ku dhow yahay xirmo sida ka warqabna diyaaradda Delta Airline arrifadii baa ugu dambeysay inay garoonka ka duusho dirqiba ku duusha Juba taraafil ajinsiyado dhamaan waa xirmay halka waxaan ku weynaa dhaqaale fara badan oo dalka soo galay waxa sababay waa siyaasada madaxweynaha waayo wuxuu ku go'aan qaatay oo la joojiyay go home ku wax loo jiray waxa la joojiyay passport Soomaaliga iyadoo dakhli badan inaga soo gali jiray waxa ku kubcayay isu socodka bulshada dhaqaalaha ku xidhnaa maanta in dadku isku furmaan oo dhaqaale ahaan iyo caafimaad ahaan aqoon ahaan khibrad ahaan oo mid ay u baahnaan yabantaa soo qaxday wad arki kartaa dhinaca dhismayaasha iyo tiknoolajiyada turtiba waxay naga caawiyeen macaamiishii garoonka ciyaal international airport waxay si toos ah ugu wareegeen garoonka xamar garoonka diyaaradaha ciyaal wuxuu lahaa qorshayaal cadcad oo siyaasiya 2013kii waxay u noqotay magaalada Hargeysa dhammaan dadka Soomaaliyeed ee socdaala xarun ay ku nastaan ka duulan ka soo degan kana dhoofaan taasi imika meesha way ka baxday muddada sanadkii Muuse joogay iyadoo u wareegeen garoonka Muqdisho iyo kii in garoonka waxa xirmay hudheeladii madaarka ku teedsanaa dad fara badan baa hudheelada siixan jiray dakhli soo gelin jiray wixii san jiray hudheelkii Royal madaarka ka tirsan kamida albaabada oo laab kuwa kala dirqay ku sii furay waa dhaqaale burbur madaarku wuxuu kamid ahaa ilaha dhaqaale ee dalka dakhli uu soo xareen jiray dhammaan kuwaas meesha ka baxeen oo hadda ma jiraan waa miisaaniyadda qaranka ka muuqan doonta waxyaabaha ajiibka ayna dhacay waxa kamid ah maareeyaha uu magacaabay in madaxweynuhu in hay'adda dowladnimadiyada Mr. Rodow wuxuu inoo sheegay wuxuu bixiyay qandaraas ku baxay sifo sharci kaasoo ku bixiyay si xigti
si xigtinimo ah wuxuu siiyey maraya dowladda maayarka magaalada Hargeysa cabdiraxmaan sulteeko dowladdii baa mashaariic kala qaadanaysa qalabkii loogu talagalay in loogu shaqeeyo magaalada Hargeysa ayaa waxaa laga dhigay private public partnership 3B mashruuc la yiraahdo dowladda iyo mana wada laha shacbi ee waxa la dowladda hoos u kaliya lacagta mashruuc halkaas laga qaado toos waxay u dhacdaa jeebka maayarka magaalada Hargeysa qalabkii loogu talagalay magaalada in lagaga shaqeeyo jidadkiisa ayaa lagu adeegtaa oo sifo breefado loogu shaqeystaa sifo gaar loo leeyahay taasina waxay muujinaysaa in maxayatula isla xisaabtankii iyo accountability-gii iyo rule of law-gii noo shaqeeya inay haba yaraatay meesha ay ka baxday madaxweynuhu wuxuu sheegay in wixii $5,000 ka badan ee mashaariica la mariyo guddida qandaraasada qaranka may marin garoonka diyaaradaha Hargeysa ee ciidanka international airport waxaa laga dhisay wax la yidhaahdo taxiway waa faa'iido soo kordhay waan ku hambalyeenna taa waayo garoonka hal diyaaradu baa kala duuli jirtay hal jid buu lahaa oo laga duulo lagana soo duulo laakiin imika laba diyaarado baa wada duuli kara soona wada degi kara laakiin waxa la siiyey cid aan khibradu lahayn aan hore uga shaqeeyay waxaa joogta xaq u lahay shirkadii hore u dhistay runweyga taasi oo ilaa laba sano garantiina siisay garoonka ilaa iminkana wixii ka yimid dad ayaa jirta weli dowladnimadeennu waxay maraysaa meel bahirsan oo xun oo habaarsan waxaynu ku soo gunaanadi doonaa ama aynu ku soo gabagabayn doonaa shirkina jiraay madaxweynaha inaynu talooyin soo jeedino kuwaasoo akow dowladdaadii hore hadday ku hana qaadi weyday si ay dowladda labaad imika soo wadaa ay kugu hana qaado u fiirso dadka aqoonta iyo khibradda ula dowladnimada kala tasho xeerkan aad jeebadaada kala soo baxday xeer nidaamiya xukuumadda u bixisana inagaga celi oo xeerkii baarlamaanka qaab dhismeedka dowladdeenna qaabeyna ayay madaxweyne isticmaal wasaaradda xanaanada iyo xoolaha iyo wasaaradda kalluumaysigu waa laba wasaaradoo balbalaar waa khayraadkii dalka waa resourskii dalka maanta waynu gaajoonaynaa suxir barar bayna haysa waxaynu cunle waa kalluunka iyo xoolaha dad khibrad le u dhiibo labada wasaaradood sidoodii ku celiyo qorshaha qaranka qayba ka noqdaa wasaaraddii duulista soo celi wataa hawadeenii lagu xadgudbi wataa maantana baddeenii loo yimid wax qorshaha maxaa kaaga yaal anugu waxaan u aragnaa xisbi ahaan inay siyaasadda madaxweynaha tahay in dalka xuyuus la soo celiyo waayo garoonka diyaaradaha madaxweynuhu shir buu isku yeedhay cidda maamusha wuxuu awood siiyey ciidamadii bileyskii iyo sirdoonkii siday doonaan bay ka yeelaan wuxuu awood ka dhigu laciifiyey maamuladii madaarada waxa maanta iyaduna inoo muuqataa oo aynu si cad u sheegi karnaa in madaxweynuhu sanadkiisii koowaad oo u dhammaaday uu la kawsaday mukororsiimo isagoo ballan qaaday inuu doorashada baarlamaanka iyo goolayaasha deegaanka wakhtigeeda ku qabanayo ballanqaadkiisaasina wuxuu noqday barmakumataal sida inoo wada muuqata durba sanad baa u dhammaado soomaalidu waxay tiradaa wax la tiriyaa tirayar waxaa taransataa tiro kuu galo in lay lagu tarmaa afarta sano ee soo hadhayna waxaan u malaynayaa murano siyaasadeed inay inoogu dhammaan doonaan madaxdeeda degtay insha allah shirka axadda waxaan ka rajaynaynaa inuu madaxweynuhu la yimaado tanaasulaad cadcad isagoo aqbali doona xisbiyada qaranku waxay ka aqbaleen aad baad u mahadsantihiin.